السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوا وعن ونكسن ايان اذن لنا هاي اخيارتا احنا داوان ايساي ما شاء الله ونكسن وعن مالين ونكسن وعن قفكي مالين نطهي ايو قفكي هبين نطهي نهبين ونكسن قفكي قلب نطهي نقلب ونكسن ما شاء الله انا صحابتا ميلو البعض نقا داوان ايسان سودو ودا خلقان ايوا شاعي ونشو وحربا مركا ماانتا انا البرنقرام كي ان هوري اسي قدو قلنو ووجي الدين برنامج كي أها student and exchange visitors program so معاك عمر كله سو جابي اللي يقانو SEVB اللي يقانو so أنت هرت أديك F1 فيزا آدم سمينين وحد أبا هانس هاي إن هل كان هرت أد school كي أما جامعة دي أديكان ربتي أنا هل كان كسوه هشة مر على مركا هل كان كسوه هشة أنا وحد أبا هانس هاي إن أبلاي جريسو مركا أبلاي جريسو أي كسوه أخبارن كدب ayaad F1 visa program ki halkaas ayaad imaaneysa so and process kan process halka u socdo waaye and marka insha Allah kaas ayaan gudgaleyna iyo qaabka loo search gareeyo iskuulka qaabka loo helo ayaan maaratay galeyna insha Allah maanta and diirada halkaas aan saareyna hadii aad nagu cusub tahay fadlan waxaan ku leenahay ku soo dhawo channel keeni and shaaciye one show subscribe noosar alarmiga furo ama gambaleelka furo like tan naga iloobin waa ino breeze iyo basto like tan inshaallah sidoo kale na qaybta commentiga wixii talo tusaale ama su'aal halkaas aad ku soo qori doonta inshaallah and anta si waayeen ogeysiisan dadka cusub iyo dadkii hore ina la joogay baan siininay and dadka hore ina la joogay kuwa kale waxaan ka codsanayna inshaallah in ay markaasi ay la wadaagaan saaxiibtoodii ay share gareeyaan inshaallah qof walba oo share gareena waxaan Allah subhanahu wa ta'ala u gabriyaa inuu jannatul firdaws ka waraabiyo sidoo kalena sidoo qeyrkiisa ku jiro oo Allah subhanahu wa ta'ala uu la jecel yahay oo isagana niyadiisa ay ku jirto Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo yeelo idinkana aamin dhaha insha Allah hala share gareeyo qof walba loo share gareeyo ducadaasi Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu aqbalo insha Allah en okay waxaan marka u gudbeyna en download certificate am waxaan ka wada certified school list listiga iskuulada laga rabo halkan waa ka download gareysan kartaa en waka qaybtan ayaad ka download gareysan kartaa haddii aad u baahan tahay hase yeeshee waxaad sameyn kartaa school name-ka ayaad gelin kartaa city-ga gelinaysa state-ka ama territory-ga gelinaysa so hadii adiga maadaama aadan garanayn school name-ka city-ga aadan garanaynin waxaad sameynaysa state-ka oo kale ayaad gali kartaa hadda tusaale ahaan Ohio gobolka aan ku noolahay Ohio waa kana Ohio markaan dhaho marka Ohio markaan dhaho in waxaan dhahay visa ayaan dhahay visadaas markaan ku dhufto in education type any is kana kun kara dhimma lahan in waxa rabtid halkaan ma aragtay ka xushanaysa high school education high school a higher education ka waxa laga wada jaamacad macnaa high school wixii ka sii sareeya waay higher education so higher education ka wixii jaamacad ka sii sareeya waay high school kana marka waa high school kan wada garaneeyney middle school private school technical and vocational school technical vocational school waxa la dhahaa waxyaabahan loo yaqaan tobarka arimaha gacmaha wax lagu qabto sida ma aratay alaabta la sameeyo adiga wax kasto oo ma aratay gacanta lagu sameeyo technical school la hatta IT ya soo galo waxa soo gala hatta maxal laha electric ga ma aratay waxa soo dhan marka technical vocational soo galo hatta mechanical soo galo mechanical oo kala mareekanka lacag badan ayuu leeyahay lacag waali ayaa ku dhufsanaysa dad mareekanka ma aratay lacag mechanical aad tahay so the good thing waxa waa flight school hadaa rabtid waa dhiganaysa oo waka language training marka language training kay badna iska jira language training ka waxa loogu talagalay dadka horey jaamacadaha u soo dhameeyay oo maartay takhasusna leh oo raba in ay language training mareekanka luqadiisa ay bartaan ayaa halkan imaanay okay so aan dhahno marka high school tusaale ahaan marka high school aan dhahno high school marka aan dhahno apply aan dhahayna uu raadinaya mar alla marka uu raadiyo uu noo soo qabanaya waa kana mujadid waa kana marka uu noo soo qabanaya by the way linkiga
qaybta hoose ee commentiga ayaan biin ku qabanayaa sida ula socda insha allah. Biin aan ku qabanayaa qaybta commentiga ayaan soo dhigayaa meesha oo meesha aan soo dhigi doono insha allah. Intaan idinka tusayaa si aad wax yar u yara fahantaan meesha aan soo dhigi doono si hadhow ay u fududaato. Okay. Intuu ila galay baalka. Okay. Okay, meeshaan oo kale aan soo dhigi doonaa haddii ilaahay na gaarsiiyo insha allah. Aan xiro culeyskan xagguu iga yimid, bismillah. Okay, qaybtan waxaa la dhahaa qaybtan mujeeda meeshan. Meeshaan aan soo dhigi doonaa, meeshaan waxaa la dhahaa descriptions. Soo meeshan ayaan soo dhigi doonaa. Meeshaan markaan soo dhigo qaybta commentiga ma soo dhigi doono, halkaa ma soo dhigi doono, laakiin qaybtan ayaan soo dhigi doonaa meesha descriptionka, halkaas ayaad maaragtay ka arki doontaan insha allah. Okay, let's go back to our program. Okay, iskuulka marka inta waxaa waaye iskuul neemkii waaye, inta adreska iskuulka waaye, intana viisaha la iskaga rabo waaye, nooca viisada ay tahay. Okay, the Grand River Academic waa high school aan soo dooranay. So the Grand River Academic F1 fees uu qaataa, waa ogol yahay, waa soo waa imaan kartaa. Wuxuu ku yaalaa magaalada Geneva ee gobolkan Ohio hadda aan ku noolahay. Temple Christian School, kan Christian School waayo uma baahnid inaad dhigatid, waayo cuntada iyo casharada laga bixiyo waxaasoo dhan waa barnaamij oo iskuulada gaalada ah waaye. East Johnson kan xataa high school oo waxaa waaye oo Christiana, kan Christian waaye, kan Christian waaye, uma baahnid. Adiga waxaad beegsanaysaa kuwa Christianka aan ahayn, Catholic waa Christian iyagana. Park waa Christian, Telsha high school oo kale waa good Christian ma ahan, waxayna qaataan F1. Meeshan waa waxay qaataan waa F1. Maanta halkan waa adreskoodii, halkanna waa maartay magaca iskuulka. Halkan adreska markaan ku leeyahay waa meesha uu ku yaalo, magaalada iyo xaafada iyo jidka iyo iskuul numberkiisa waaye. Okay, Hathaway Brown iskuulkan wuxuu ku yaalaa North Park Plovet Shaker High ayuu ku yaalaa. Waa waxa magaalo yaryar, tuulooyin yaryar waaye. Tuulooyinkan yaryar badna waxay maaragtay u qaataan dadka waxaa waaye inay dad helaan. Okay, magaaladan aan derisnahay annaga hadda Gahana Lincoln High School, Lincoln High School. Okay, Gahana Lincoln High School. Okay, wuxuu ku yaalaa Hamilton Road ku yaalaa, waa wadadan dhow ani ii dhow, khaasatan magaalada la dhaho Gahana. Aniga Columbusan deganaha, iyagana Gahana ay degan yihiin. So marka Gahana waa magaalo aad iigu dhow, ilaa 8 daqiiqo meelahaas ay ii jirtaa. So waa ka qaabkaasaa search u dhahaysaa. Kadibna search markaad dhahdid iskuulka ku dhufanaysaa, iskuulkii aad rabtay markaad soo xulato. Marka halkan waxaa ka helaysaa marka informationkii iskuulka oo dhan ayaad helaysaa. Informationkii iskuulka oo dhan waa kana. Marka the Grand River Academic mailing addresskoodii waa kana, ma fahantay? Physical addresskoodina waa kana, adreska adiga markaad warbixin aa u diriisid oo kale. So insha allah qaybtaas ayaan halkan kusoo afmeeraynaa. Waa mahadsantihiin, thank you very much ayaan idin leeyahay. Intaan dib dambe u kulmi doono idinku, waa caafimaad qaba iyo annagoo maaragtay caafimaad qabna, allah subxaanah wa tacaala ha isku keeno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.